mudanayaal iyo marwoyn walaalayaal dadkeennu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay daala daalaadhacayaan amni darro iyo abaaro daba dheeraad marxaladdan adag waxaa lagama maarmaan ah in la helo xukuumad xilkasa oo dalka iyo dadka soomaaliyeed samsamata bixin karta mudanayaal iyo marwoyn walaalayaal wadatashi dheer oo qaatay dhowr iyo soddon maalmood kadib oo aan la yeelanayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wilal iyo gabdho soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda khibraddooda kartidooda iyo hofnaantooda kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda waxaana rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan in ay soomaaliya cusub ay dhabba cusub u jeexaan ayagoo oan aaminsanahay inay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya oo halku dhegiisu yahay soomaali heshiisah duniyadana heshiislaah waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan, aan somalian, ugu magacdaray xukuumadda dan qaran iyo barnaamijkeeda oo aan si deg dega u hor keeni doono ugu dambayn waxaan shacabka soomaaliyeed meel kasto joogaan ugu baaqayaa in ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan xukuumadda cusub ee dan qaran si ay u gudato waajibaadka qaran ee culayska badan aad iyo aadaad umahadsantihiin kafarxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicethonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khadmad la'aanta ee tri fre oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabsiil howlfudaydiyahaaga maaliyaeed